maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa saaka waxa ay dhismo ku bilaabeen goobaha biyo fadhiisimeedka ah xilli roobaadka markii la gaaro ee ku yaalay bartamaha degmada Bardaale ee gobolka Bay. Halka dhismaha saaka lagu bilaabay ayaa waxay ahayd goob gawaarida ay ka rarin jireen dadka ka yimaada deegaanada hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay. Gudoomiye Maxamed Isaagar Cabse ayaa saaka waxa kormeer ku soo maray dhanka kale xarumaha dhismo ee laga hirgeliyay degmada Bardaale ee gobolka Bay, iyadoo bilicda degmada si lixaad leh u soo noqotay isla markaana markii aad xamado ishaadi ay soo jeedanayso. Gudoomiye Maxamed Isaagar Cabse ayaa markii uu socdaalkiisa soo dhameystay waxa uu TV-ga caalamiga Star TV ugu warbixiyay muddada ay socon doonto iyo dardargelinta ku aadan bilicda soo celinta degmada Bardaale ee gobolka Bay. iski degmada Bardaale oo shacabka degmada Bardaale ee maamulka istaameen soo suubiyeen ee miiru sataarka tan boosajadii winay tii ciidanka ka baxayoo madam ee biyada nagatay wasad iyo walaad iyo kor istoriyo kama maamulaha oo shacabka kalmeysana bal go'aanka deernay oo nagu suubina aragay tan magaalada Bircdiye dibal lahan leeyahay jiitaal badan la suubiyahay marka dhamaan wari inta baaqana hay'ada samafalka iyo garab dad ka siyaan degmada Bardaale hay'ada badan qabsatay haani qabsatay milijeeti intee kale in la dhamaato fadana hay'ada samafalka Bardaale wali waa ahaa degmo oo qadiimi ah marla laakiin xarumo ugu leh xirgal iyo jididkii iyo Mr. Baraanki ka maamulaanti ana telki la wareegaya walbadan ku soo binay marka siin baaraga haytaan mar mudonto bilad kumali ka taalay ismidii wali haytii mudhor baraaka alxamdulillaah geekasta sar isbedel ila lambooli or baraaka oo muduminiya degmada Kadaale iyona tabo qadiyada tolaatay walbahti wal suubi jidkast oo nankasta sharci darajo jidkan ka jarna insha Allah taala kama maamulan tilaabo qaadni miski xil qaad marka wasaaradda dawladda guud federaal oo hadda dhigo kan fogaal baa hadda dhigo in weyn oo rabeeb qaad soo celinta bilicd ee mashqadeynta magaalooyinka wasaaradda dawladda guud shaqadii ay tahay qaadna nadaama shacabka Bardaale iska taladi iska wax qabsa la bara dadka dawladnimada ee wanaag iyo shacab dawladda shacabka oo qabsad ugu aan gudeerna bari ku aansanay in walaalay ilaa ay xaq u keenay dumti bad in degmada dawladda uu wax isbedel la in uu guulay marka insha Allah taala amma waxaan ka baaqanay wasaarado arantu ka shaqulle ee hay'adaha samafalka boo hay'adaha aanu wali guraayna wal bilaawada wala seen dhimaastiraan oo wala bilaawada in Bardaale hoob inana insha Allah taala in dhimaato garab leeyso qadan idan maasinta hormeerkan iyo shaqadan iyo wali xisaabtan ay jeegeeka bilicd magaalada jidki iyo maadaama xil roobaad la galahay iska dhin iyo magaalada tii biyo fadhana wali biyahayna dhul iyo maraayaan wali duugi doona insha Allah taala meel biyo fadhigaa oo galka ceelka wali soo biyaana dhul biyo maraayaan oo ilaa iyo maan duur ilaa kilometerato wali kaddada lahayn in meel kasta u gudo wasaq iyo soo galafadeena in maarada soo gana degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa guud ahaanba ay noqotay mid bilicdeedii si lixaad leh u soo laabanayso iyadoo maamulka degmada golaha deegaanka degmada iyo guud ahaanba shacabkaba ay ku wada tashadeen sidii degmada loo horumarin lahaa maadaama degmada ay tahay degmo qadiimi ah isla markaana aad u facweyn. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, degmada Bardaale, gobolka Bay.